BBC London oo idin kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19.3 iyo 19.4 mitirband kuwa FM-ka iyo barta internetka oo ah bbcsomali.com. Allaha u naxariistay waxa maanta dalka Ingiriiska caasimadiisa London ku geeriyooday wariye Axmed Cabdinuur oo ahaa saxafir ruucada ah. Marxuumka ayaa la sheegay inuu geeriyooday xanuunka dunida halkay ee COVID-19 ama coronavirus oo muddo la jiifay. Axmed Cabdinuur oo Soomaalida si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaaneen ayaa kamid ahaa wariyeyaasha ugu waqtiga dheeraa ee ka shaqeeyay warbaahinta, wuxuuna ka soo shaqeeyay Radio Muqdisho Laanta Afka Soomaaliga ee BBC-da. Mar ayuu noqday wariyaha madaxweyne ee hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Axmed Cabdinuur allaha u raxmaday ayaa BBC-da ku biiray bishii Juun ee sanadkii 1996, wuxuu noqday wariyaha BBC ugu warrami jiray Muqdisho qaar ka mid ah xilliyadii ay ugu colaadda badneyd, kadibna xarunta BBC-da ee London ayuu sanado badan ka shaqeeyay. Horaantii sanadkii 2019 ayuu ka fadhiistay shaqada BBC-da Laanta Afka Soomaaliga. Axmed Cabdinuur waxa uu dhashay sanadkii 1955, isagoo la sheegay inuu ka baxay dugsiga sare ee Macalin Jaamac, waxa uu dhammeeyey jaamacadda Umadda Soomaaliyeed kulliyadeeda la foole. Danjiri Yuusuf Garaad Cumar horeyna u soo qabtay xilka madaxa Laanta Afka Soomaaliga sanado badan hayay ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay marxuum Axmed Cabdinuur. Aad ayaa uga naxay ugana murugsanahay geerida Axmed Cabdinuur oo ah walaal aan muddo dheer soo wada shaqeynay oo ku geeriyooday London. Axmed Cabdinuur wuxuu ahaa nin degan oo aan caadifad aqoon oo wararka dhacdooyinka u tabinaya ka dhowra in dareenka iyo danihiisa shaqsiga ahi ay saameyn ku yeeshaan. Axmed Cabdinuur allaha u naxariistay ehelkii iyo saaxiibadii faraha badnaa samar iimaan allaha ka siiyo. Wariye hore Maxamed Maxamuud Cadde oo sanado badan ay soo wada shaqeeyeen marxuum Axmed Cabdinuur ayaa keenin uga waramay taariikhda iyo dabeecadihii uu ka yaqaanay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Axmed Cabdinuur ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi waxa uu ahaa rugcadaha saxaafadeed, nin cabqari ah oo af Soomaaliga ehel u ah, oo saxaafadda ehel u ah, oo cayaaraha ehel u ah, oo macalin ahaan jiray aqoonyahan weyn ah, oo ahaan jiray garsoore cayaaraha. Waxa uu ahaa nin dhinacaas ka fiirisaba xirfadiisa ay dhisan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin macaan oo dabeecad fiican oo aan xanaaq lagu aqoon. Waxa uu ahaa nin shaqo badan, marka loo baahdo xataa haddii uuna shaqada joogin oo wax weyn jiraan, ninka loo yeero ahaan jiray nin waxa uu ahaa dadka isku wada naxariista, saxafiyiinta oo si tababara wax laga barto lagu daydo. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa masaakiinta u naxariista, samafalka ka shaqeeya, xagga warbaahinta uga shaqeeya markay timaado abaaraha, barakaca, qaxootiga. Waxa uu ahaa nin ay ballaaran tahay aqoontiisa mujtamaca Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaali ama dowri ha ku jirto ama siyaasad ha ku jirto ama ha ku jirto cayaaro ama fanka ha ku jirto, uuna magacooda aqoonin ama uuna ku saxayn majirijirin. Ninkaasi waxa uu ahaa nin Soomaalida shaqo badan usoo qabtay 40 sano iyo in ka badan ayuu saxaafadda ka shaqeynayay. Nin cid walba oo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid allaha u naxariistay rugcada saxaafadeed Axmed Cabdinuur ku geeriyooday London. Ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa ugu horeyn uga tacsiyeyay asxaabtii eheladii uu ka geeriyooday marxuumka, isagoo alla uga baryay inuu jannadii fardoosha ka waraabiyo. Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM si ay u sugaan amniga doorashooyinka waddankaasi oo muran xoog leh ka jiro. Abdirahmaan Sheikh Xasan Hayno dhameystiro. Iyadoo dalka Uganda ay ka dhici doonto 14 bisha Janaayo aanu ku guda jirno, doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ayaa waxaa sii kululaaday loolan ka dhexeeya musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweyne iyo tan baarlamaanka. Madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka madaxtinimada hayay tan iyo 1988 ayaa waxa uu loolan adag kala kulmayaa 11 musharax oo uu ka mid yahay heesaaga da'da yar ee loo yaqaano Bobi Wayne. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in ciidamo heer sare ah la geeyay magaalada caasimadda ee Kampala si ay meesha uga saaraan dambiyada ka dhanka amniga doorashada. Yoweri Museveni
ayaa waxa uu sheegay in cutubiye ka tirsan militaryga oo siir sare ah loo toobaray oo howlgalka nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya ay isugu doonaan amniga ka hor doorashooyinka. Mucaaradka waxa ay ku hanjabeen inay gubayaan kaalimaha shidaal ee Kampala. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaysan jirin cid gubaysa Kampala, ayuu yiri madaxweyne Museveni. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin dadka reer Uganda inay si nabad ah u dhiiban doonaan codadkooda marka la gaaro bisha Janaayo 14-keeda. General Xuud oo hoggaamiya jabhadka aas-aasan duuleedka magaalada Baladweyne ayaa ka digay in xilibanada gobolka Hiiraan matala lagu doorto magaalada Johar ee caasimadda oo ah maamulka Hirshabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaar. General Abuukar Haaji Warsame Xuud oo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan duuleedkeeda ka aasaasay jabhad hubaysan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa maanta isaga oo wata ciidamo badan waxa uu booqday qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Baladweyne si gaar ah guryaha ay degan yihiin dadkii ku dhaawacmay rabshada ka dhacay Baladweyne kaasi oo lagu soo horjeeday Hirshabeelle isagana taageero lagu muujinayay kadib rasaas ay la dhaceen ciidamada amniga dadkii mudaharaadka dhigayay. Hoggaamiyahan oo hadal kooban siiyay warbaahinta ayaa digniin u diray dowladda Soomaaliya wuxuuna sheegay in haddii gobolka Hiiraan laga wareejiyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaybtooda Hiiraan ay ka dhalan doonto cawaaqib xuma daran. Inaan soo booqanno dhaawaca maadaama muddo aan magaalada ka maqnayn dadkii waxay nooga soo gaareen ama waxyaalaha ay ka soo gaareen kacdoonkii kitaabada ku jira ama guryahooda jooga inaan soo booqanno. Taasna waxaan leeyahay dadkii dhibaatada u geystay lagama hari doono ilaa maxkamad baa isla tegeen. Maxaa dhacay dad shicaba oo islaana oon qoryo wadan oo shucuurtooda muujinaayo ninkii qori u qaatoo dilay adduunyada maxkamadda wuxuu leeyahay midda ugu dambayso qofkaas waa dilaa. Arrimahan laysla barbaryaacayo ah diwaanadii Hirshabeelle iyo diwaanadii Hiiraan Baladweyne lagu dooran lahaa in meel kale loo raro rag baa qaba oo isla saasa xildhibaanimo ku helaysaan. War haddii xildhibaanimo la doonayo dadkaaga laga dhexraadiyaa, dadkaaga waa inay ku jecel yihiin, dadkaaga waa inaad wax u qabatay, dadkaaga waa inay waxtar aad u leedahay, dadkaaga waa inaad qiimo u leedahay. Xildhibaan iska socdo lacag wato laaluush bixinayo ma yeelayno. Xildhibaanada intaa lagu doorana amnigana waa fiican yahay, annagaana saboot garaynayno, laakiin waxaa la dooran doonaa xildhibaane xaqa. Ewel waxaan dowlad jirnay kuwa xaqdarro ah oo saan noo galay, markaan waa ka fiirsanaynaa ogaada. Dowladdu waxaan u sheegayaa wixii Hirshabeelle ka dhacay waa ogtihiin, mid ka xun aa dhacaysaa haddii xildhibaanadii aan xaq u lahayn aad meel kale u rarin. Arrintaas ha laga fiirsado. Magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii dambe ka dhacay rabshado xoogan oo ay dhigayeen dad shacab ah kaasi oo lagu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaaro isku jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay xabsiga u taxaabeen dad badan oo ay ku eedeeyeen inay mas'uul ka ahaayeen banaanbaxyadan. Idaacadda Kulmiye ayaa kafaala qaaday nolosha hooyo dhammaan caruurteedii ku weysay colaadda Soomaaliya oo ka dawarsato xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhammaystiro. Kadib markii ay shalay idaacadda Kulmiye baahisay xogta Maamed Dahab Cali Jimcaale oo ah hooyo da'ah islamarkaana caruurteeda looga laayay dagaaladii iyo qaraxyada ka dhacay dalka, ayaa maanta waxaa suurto gashay maamulka radio Kulmiye uu deeq lacageed guddoonsiiyo Maamed Dahab. Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Radio Kulmiye ayaa Maamed Dahab Cali Jimcaale guddoonsiiye deeq lacageed oo ay soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo ka damqaday nolosha adag ee ku jirta maamadan kadib markii aan baahinay warbixinteeda. Sidoo kale Cumar Tiijar wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleynta maamadan da'da ah ee caruurteeda ku weysay dagaalada sokeeyey qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya. Radio Kulmiye oo isagu saldhigiisu yahay islamarkaasina hadafka uu ka duula uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa adeega warbaahineed ka sokow, ayaa haddana war shalay ka baxay Radio Kulmiye waxa uu saameyn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo caruurteedii ku weysay dagaaladii qaraxyadii ka dhacay gudaha wadanka Soomaaliya. Jawaabahaas
ayaa dad muxsiniina oo Soomaaliyeed qaarkood naga soo gaartay gacan ay ugu tala galeen in hooyadaasi Soomaaliyeed ee dhiban ee waayeelka ah ee duruftan hayso ay kaga qayb qaataan noloshooda iyadoo aan ku wareejin doona deeqdii lacageed ee soo gaartay radio kulmiye maanta dhanka kale Umar Xabeeb Nuur ayaa ka dhawaajiyay in maamulka radio kulmiye uu kafaala qaadayo biilka hooyada Haba Cali Jimcaale wixii maanta ka dambeeya biilka sana biilkeeda ka heli doontii idaacadda kulmiye sidoo kale maamulka sare ee radio kulmiye wuxuu go'aan ku gaaray laga bilaabo maanta in aan kafaala qaadno nolosha hooyadaasi Soomaaliyeed oo bil walba mushaarkeeda si joogto ah ay u heli doonto hadii la yiraahdo maadaama ay shaacisay in dhuci caana ah gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ay u rukuntay wixii kale ay heli kartana ay haday hesho kulamaansato haday weysana dhaladeeda dhucayda ay kula saaxato marka sida daraadeed baahideeda maadaama ay aad u farabadan tahay radio kulmiye waxa uu qaadan doonaa mas'uuliyadda ah in biilkeeda si joogto ah u heli doonto bil walba hadii la qadaro maamada dahabo ayaa iyadu ilmiinaysa ka mahadcelisay taakulada loo fidiyay iyo balanqaadka si jiri doona ee maamulka idaacadda kulmiye ee ka heshay sidoo kale waxay u mahadcelisay cid kasta oo wax u tartay nolosheeda bismillaahi raxmaani raxiim raadiyo kulmiye waxaan ugu mahadnaqaa inuu itaakuleeyay lacagtaana isiiyey hadda ka bacdina oo nolosheyda iga ballanqaaday inuu biilkayga si joogto ah ii siiyo oo iga ballanqaaday sagaashan kii wax ay iga dhiman hal sano alla waxaan ka baryaa ehelu salaadna waa ahay ee salaatu leylaan dukada boqol soonaan ah boqorka waxaan uga baryayaa boqorka waxaan uga baryayaa raadiyo kulmiye jiiraan jabinin alla ka dhigo ummadda soomaaliyeed nabad ilaahay siiyo oo naxariis ilaahay siiyo waxaa dad badan oo Soomaaliyeed naga soo gaartay saameynta ka dhalatay warbixintii aan shalay ka baahinay maamad dahabo oo sheegtay in afar ka mid ah 7 caruur ay dhashay hal goob looga dilay xilligii Muqdisho uu ka socday dagaalkii 4 biloodkan 2 caruurana ay ka saqiirtay halka gabadhii ugu dambeysay walaaladeeda ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qarixii musiibada ahaa 14kii bishii Oktoobar sanadii 2017 ka dhacay isgooyska Zoobe Faafayna dheerad ayaa ka soo baxay dad ay ciidamada booliska Hirshabeelle ku qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Johar ee xarunta maamulkaasi Bashiir Cali Daahir oo Johar ka soo warramay ayaa warkan soo diray Taliska ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa faafayn ka bixiyay howlgal muddooyinkii la soo dhaafay ka socday magaalada Johar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle kaasoo ay fulinayeen ciidamada booliska Hirshabeelle nabasugida ciidamada gaarka u tababaran ee Haramcadka iyo ciidamada Amison howlgalkii ugu dambeeyay ayaa saaka laga fuliyay xaafada ka mid ah magaalada Johar kaasoo lagu soo qabtay dhalinyarada u fara badan sida ay taliska booliska Hirshabeelle ay sheegeen taliyaha howlgalka ciidamada booliska Hirshabeelle gaashaan la dhaxay Muqtar Cabdulle Nuur ayaa la hadlay saxaafadda wuxuuna ka warbixiyay howlgaladii ay ka fuliyeen magaalada Johar ciidamada Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyay inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno saakay aa ugu dambeysay shaqadan soo qabanay waxaan shaqeynay isbuucyada ka horreeyay idinka saakaad nala kowsateen waxaan shaqeynay bishaan oo dhan rondaan wadnay rondadan aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dimbilayaala oo shabaaba iyo qarab oo shabaab kaliya sidaad ugtihiinba nagama dhageyradiin waa ugtihiin dadki waa haynaa maxkamadan ku wareeji doonaa haduu alla yiraaho saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda waxaan uga howlgalnay nabad sugid booliska ciidamada Haramcada oo nagula soo kordhiyay dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay saaka waxaan soo qabanay na warsameysiin idinkana la howlgalay xogta shacabka uu na siiyo sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen waxyaabaha aan qabanay ananka ma qaban shacabka qabtay waxba qabama karno booliska hadduu shacab la'aan yahay sirta waxaan la wadaagnaa shacabka shacabka sirtayna siiyeen ku howlgalnay idinna waa mahadsantihiin ka idaacadahan mar walbana sidaan noola shaqaysiinan u baahanna waana mahadsan muddooyinkii la soo dhaafay ayaa magaalada Johar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Johar kaasoo ciidamada booliska Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano iyo ciidamada nabadsugida ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Johar Bashiir Cali Daahir Radio Kulmiye Johar halka warkaas aad kala socotaan waa radio kulmiye ee magaalada Muqdisho Wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo UK ayaa uga digay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iran in ay sare u qaado
bacriminta uraniumkeeda ku aadan hubkeeda nukleerka dalalkan oo qayb ka ahaa heshiiskii 2015 ee galeen dowladda Iran iyo quwadaha dunida ugu itaalka badan ayaa waxa aad hoos uga dhacay fulintiisa ka gadaal markii madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya ee dalka Mareykanka Donald Trump heshiiskaas iga baxay afayeenka oo hadlay dowladda Iran ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu mas'uul ka yahay in markala Iran ay aan baqaado bacriminta uraniumkeeda maadaama Washington ay heshiiska daaqada ka turtay walaacan ay qabaan dalalka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo ay dhawaan Tehran wacad ku martay in ka badan 120 ay kobcin doonto hubkeeda nukleerka waana sababta keentay in wadamada Yurub ay afka furtaan.